halista ku jirto. Haddaan aan ka hadlo in siyaasadda Djibouti ama siyaasadda geesta Afrika, surtout waxaan fahamsiinayaa dadka reer Djibouti ee walaalahay aan wada dhalannay. Toutes les communautés djiboutiennes ya la halaya waxa weeyaan umada reer Djibouti bila aadanku way isku baahan yihiin, bila aadanku tiir bay isku yihiin, bila aadanku xeerar bay leeyihiin, bila aadanku dhaqan bay leeyihiin, bila aadanku baahi badan bay leeyihiin. Lakin annagu walaalay reer Djibouti, communauté djiboutien, annagu waxaa nahay dad ona ilwa communauté baan nahay, waxaan baahideena ku dhaneysiin karnaa amba ku hagaajisan karnaa waa markaan annagu run aan tiirsano, cadaalad aan tiirsano, aan ummadda reer Djiboutina si quraata loo wada shimo. Waddankeennu wuxuu u baahan yahay maanta waa isku ognahay. Anigana waa nin sheego, mar horena waa nila hadlay. Haddaan noolahay waan wada arki doonaa. Hadduu wadkayga yimaadana si je suis mort oo inagu ilaahay waddanka dee adduunyada numa joogo qof kasta baan ka tagan ilaahay inagu maaratay inuu tusi doonaa. Anu hadalladan ku hadlo oo dhan facebookgeyga haddaa wada eegtiin waa helaysiin. Djibouti adduu ilaahay idhaahdo nooma keene waxaa burburinaya ee baabina waa étranger. Waa étrangergan warqadda qaatay naturalise noqday unbaa Djibouti baabinaya. Qof kale ma baabinaya Djibouti. Un djiboutien, un vrai djiboutien ma baabinayo. An noqdo carab, an noqdo shamaroon, an noqdo isaaq, an noqdo cafar, an noqdo ciise, an noqdo suudaan, an noqdo metiska kale. Un vrai djiboutien djibouti ku soo koray ma baabinayo. Waa dadkaa soo tallaabay ee Djibouti imiday ee notarilise noqday ee passeportka Djibouti ee kaarka Djibouti la siiyey unbaa Djibouti baabinaya. Taasna waxaa keentay waa system tribalkan ee waalane ee waddanka lagu jiiriyo. Waxa annaga dib noo dhigay oo na baabiyey culturkayagii notre identité, notre façon d'existence, notre tout baqa la rogaya dhalinyartii baa aqligoogu la rogaya. Ummadda adduunka waxaa laga dhaadhiciyaa waxaaba xaq u leedahay, waxaaba xeer u leedahay, waxaana ka joogso beentana iska ilaali baa adduunka dadka lagu soo koriyaa oo ummad walba magaalo walba lagu koriyaa. Laakiin annaga maxaan ku soo karaynaa inay hebel baa tahay, reer hebel waa ka fiican tahay, kan kalaa tahay, waa tanna baabise weeyaan. La plupart dadka qurbaha jooga ee facebooka ka hadlayoon waddankaa joogtid dhaqankiisaa la bartaa, afkiisaa la bartaa, xeerarkiisaa la bartaa, wuxuunbuu kuu biirnaya experience. Tu auras un peu d'experience. Waddankanaad joogtid waa inaad experience ka fiirsatid, aad ka biirsatid xeerarkiisa, dhaqankiisa, maxaa mamnuuca markaad gudaha joogtid waddanka, markaa ka baxdid maxaa waxyaalo badan baa la bartaa. Bog sidaa ummadaadanana ugu tabisid, waayo c'est quelque chose de bien. Dad baa garanayn waxaan, dad baa maaragtay u baahan waxaan, dad baa sii garanaya, dad waa inaad il faut tu partages l'expérience que tu l'as. Lakin lorsque tu viens directement à Djibouti, étranger gaad joogtid, internet baa arkaysaa $50 la bixiyo, PC-gii baa raqaysaa, wax kastaa raqaysaa, qalbaas ka dhex dhiganaysaa, wax ma baranayshide ummadaa laadaa dhiigdaadaya. Kan dila, kan waa sidan waa caaysa,
قبر بعائسة كان كلا عائسة واحد أجوك تماشى هنا أمضى نسكو درسيد أمضى واسكو خلدمي كرتا لكن اسكو هيك أمضى كخلدمي ناس لمركا أجوجش دورن توشيت كدينا وحي جرا لسلاوة ايغو انتو دانا مددو دانا نادا سيدا لوكا لقادر لها ام بس سيدا لوكو دا نولان لها لغا فكرة pas seulement de tuer, pas seulement hebelo adiga lacag ba laga raba tolke ba la dilaya kan dir lacag ma ma waxa laga raba war maxaa dhacay maxaa jira maxaa la sameyn kara maxaa dhimashada lagu kala joojin kara maxaa keenay maxaa dadka dilaya maxaa dadka in maxaa dadka financial iyo qurigan maxaa keenay war maxaa keenay isdilo maxaa keenay in qodobada la isku qabto war maxaa keenay in la isdibo par exemple adan communauté djibouti soqato imika dan raado londema adan ski djibouti ski ma don ski raado warano arab mar karay wadanka ayaga baxdo est-ce que c'est possible agli ga mugal karaya est-ce que c'est possible arab tarir djibouti ha wadanka ana layaga baxa nimar karayo agli ga est-ce que ça rentre magal karaya de agli ga wax gal karaya ma adan adad london ma imaadan raado war aan faray dhuka ka bax maqli aqli muqalaya london ma adan imaad war somali dhuka ka baxa aqli muqal karaya wax gali karin weeyaan qof kula dhashay wadan kula dhashay oo kula nool oo waa iskool wada dhigateen oo wada baarteen oo wada weynateen oo wada ma ku qoran karsaa dhuka anaa هذا حق عمل كاتب ده حق أكون نقو هو حق اللي قال كريا حق اللي قال كريا ما أدري شيء impossible وحى صار دن وحى نو كاني واحد كجبوتي سيري مارتي إن سيري مارتي إن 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 نعم وضل لنا عقل اسكفر اس اس لافر وضم والبحر بلي annaga xeerkeegi ma ku bedelanay qabiil wax kasta wala rugaya benna wala abuuraya بنت وقت كوسا نقد دانتا بنت وقت كدلي دانتا رسول كيري صلى الله عليه وسلم مركا تاي معلم وحبرتي مركا تاي شيخ مركا تاي إكريفان مركا تاي دكتور مركا تاي بيلوت مركا تاي أمبي تو أدنى قلب جاق وياه بين مسكح هذا بين إكبر حدو adigana waa been baa isku sheegtay ummadaadana been baa u sheegtay bini'aadamku adduunku wuxuu joogaa inuu runta sheego bini'aadamku adduunku wuxuu joogaa inuu xeer tegsado bini'aadamku adduunku wuxuu joogaa salaadu ilaahay kuu diray sadaqadii iyo xajkii wixii adaad ka rasid inaad samaysid laakiin salaada waa qasabtu ka tid inaad ummadda walaalo ka dhigtid inaad ummadda isu keentid wixii waddankaaga naga maqan adaa hagaajin kari sidaa hagaajisid la plupart wadda kay wuxu noqday dadki wada rookin bay wada noqdeen calaal xuma dadki wada galay qaar lagu yiraahdo khadra xayda de imi ka dhimato amba de talada ka dhaadhacdo wana qalqalayna qaar lagu yiraahdo adigu waxa taa qabiilka waan ku qalayaa qaar maxa bas hanjabaad un hanjabaad hanjabaad dhimaani hanjabaad daayir waliba iyo hanjabaad doofaar dadka reer jibuuti ilaahay baa reer jibuuti ka dhigay amba ku faraxsanow amba ku nac amba ku ogolow amba ku diid chance kuga ka dhigay reer jibuuti ma yihiin marka ummadda reer jibuuti anuu mid baan nii sheegay waxaa maantana dhex dhigay kaneecada iyo diqsiga iyo
uska gaayo dhibaatadaas oo noo dhaxliga wax kale ma annaga ka dheeraanay runtii annaga ka dheeraanay runtii baan aad uga dheerano beentii baan maskaxda gelinay iyo riyo badan oo neexiste faa jirinba qabyaalad baan aan soo wada riixanay cadaaladdii baan ka cararnay corruption yuu baana dhex batay maxaa imanaya markaa conflict baa imanaya inuu ummaddu hadda ninba ku xoog weeye meesha la iskuno adigoo waddankii ku dhashaa lagu leey kuma dhalo waddankii naga tig adigoo xaq u leh lagu leey xaq uma leeyda naga tig waa inaan annagu ummadda reer jibuuti aan noqonnaa tutle communauté jibuutien waa la hadlayaa suudaan hoo waxaa doonsi noqo waa runta waa inaan aan miisaamannaa xeerkana waa inaan hoos joogsannaa aan iska dheereynaa beenta iyo qabyaaladdaan iska dheeraynaa haddii kale waan rogmanaynaa waan baaba'aynaa taarna waa iga daardaar On est le 24 août 2022, tarikh de Koramant, Oman l'Arba'a. Halis ba kujirna ou madari Djibouti. Dal kayego halis bu kujira. Dal kayego dibata win ayu leyay. Wadar kay sen, dat ka amwode inne inne shekhini hiin, inne ummadda wax u shaga yan, marku kusso gala ya Allah, mahay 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 mahay, yo ummad yo nibigi yo duadin yo kusso gala yan. Lakin markay hadla yan, waxay iska dhigayaan dahab laakiin hoostooda qarmuun baa ku wada jira hoostooda waa pourri waa saal hoostooda runta ma sheegaan waana qabyaalist qofku markuu runna sheegin ee qabyaaladna ka buuxdo uu raasiist u yahay waa halis buu dalka u yahay halis buu ummadda reer jibuuti tutle communauté jibuutien u yahay waddan qabiil quraatay ku nool yihiin ma jirto ummad kasta way kala duwan tahay shiin waa dad wada indha yar laakiin haddana waad communité badan haddana plusieurs langue baa lagu shiin dhexdiisa yaa afshiina plusieurs afshiina lagu kala hadlaa japon waa isku wada japonais haddana oo itni kala badan yihiin japonais kala duduban baa lagu hadlaa haddana way wada nool yihiin annagu waan wada madownahay dad afrika ayaan wadnahay muslimiin baa haddana ilaahay naga sii dhigaan leenahay haddana runtas kuma sheegano been kaala dilo anaale kan maxay sidan kan kale ka waddankayga bax anaale adu xaggaaba ka timiday adu sidanba war ummadda reer jibuuti nin waddan ku dhashay xagu ka yimiday sidaad adu ugu dhalatay ugu dhashay san jibuutien comme toi xagu ka yimidaad arkaysa adigu hooyadaabaa kasoo dhexbaxday hooyadiibu kasoo dhexbaxay xaggaaba ku wada dhalatay dhakhtar kuraataa xaggan uu ka yimid aad ku tilmaamaysid waa xaggii meeshaan aad u riixisid xaggaaba aad u ka timiday oo qashinaha ka laada waa maxay waa xaggii waa waxaan aan nin leeyahay ummadda reer jibuuti rpp iyo unp aan iska riixin oo aan iska erinno waayo dadkanna wada maamulo dhan ce sont tous des étrangers la plupart annagu jibuutiyaaga aan qabsanno waddankan sideed runta aan u talinno parce que je sais 95% les jibuutiens xeerka waddanka isticmaalayaan xeerka waddanka beersanayaan way is ilaalinayaan haddee shaqa tahay haddee sonte tahay haddee wax abuuris tahay trio de travail meel walba waxaan samaysanaynaa nolol baan samaysanaynaa mid baan maqlaya lahaa arximaa laga balaaba kuwa arximaa lala joogaa la dilo waa maxay wuxuu doonayaa inay jibuuti qalalaaso ka dhacdun buu rabaa
وارحبا واتجي لا بس صدح وادلي حدونا ولو حق انا حدونا ولو و و عفرت وكجيري كام جوكشنش حدونا حال اورن عفرتي ماسكر بقشه على اورن افكي سوح في عنكم الصباح يا dad kiba wada noqdo wada sida dad af wanaagsan ka soo baxay war meel walba adduunka waa la isku laayaa war waxaa jira maxaa dagaalkan keenay ka joogsada war canfar ay joogso war ciiso joogso war oromo joogso war isaaq joogso war kan kale joogso inaa communitiga la kala qabto si degdeg ah oo dhiigu daadan la galo arrinta jirta dadka mas'uulka loo dhiibay ee la doortay ee galaan wixii jira la kala fuliyo wax Itoobiya ku dhacay inaa Jibuutina laga bilaabo dayaa ku dhimanayo yaa ku noolaanayo yaa soo hari waa la arki doonaa meesha faan lama doono qaylo lama doono anaa sidaa lama doono ruuta way imani markaas kiyuu xoog weyn umba ku noolaan arxibaa la dilayo maxay abba no laba saddex waa ka dili laakiin waxa imani runta way imani weligaa dad isku dirin xagga ka bilaabaya sidaa ka bilaaba no weligaa dad isku dirin Itoobiya ku dhacday Itoobiya dad hagaajin karisid hagaaji oo ka hadal ummadda kala qabo islaamka dhimanaya ka kala qabo muslimiin baa dhimanaysa caruur baa dhimanaysa odayaal baa maaragtay la qixinaya war sidaad u regleyn lahayd arrintan doondoon runta hel runta sheeg ilaa Jibuuti baa doonaysa ka bilaabato oo isku daraysa ummad dhan isku kicinaysa Jibuutina trois communautés waaweyn baa ku nool waa carab waa canfar iyo soomaali kuwaaba ilaashanaya carabtuna diyaar baa tahay wadankooga inay ilaashadaan Jibuuti carabta reer Jibuuti canfartuna diyaar baa tahay Jibuuti inay ilaashato canfarta reer Jibuuti soomaalida reer Jibuuti diyaar bay yihiin inay wadankooga ilaashadaan raggana waxaa leeyahay iyo dumarkaas trois communautéga inta ilaalin karisiin ilaaliya wadankaas waayo xaq baa kulli doa wadankiina weeyaan qofna qofna ma jecla dadkiisiina la duulmo maxaa joojinaya markaa taas run iyo cadaalad inay dadku run helaan cadaaladdana run isku sheegaan cadaaladdana hoos joogsadaan yaa ummadda kala qabanaysa baantu way kugu soo noqon weli ku dili waxbana kuma tarasho facebooka joogso qof cayna waxba kuma tarasho qof tasuur iyo qof caayo qof sidan waxba kuma tarasho nin ragaanba gabadh haddaa tahay hadal wanaagsan la soo joogso ummadda wax hagaajina kala qabane ka hadal maalin walba inta la soo tooso un hebel kan anaa le kan ma soconayso qof kastaba meel buu leeyahay qof walbaba dhaqan buu leeyahay dhulkuna waa dhul ilaahay ba horta waxa u horeeyaba dhulka rabbi baa iskale allah baa iskale dhulka laakiin waxa weyna hospe baa jira bila aadanni maa jira walaaltin maa jira xaq baa jira rasbee baa jira dad baan wadanna reer Jibuutiyan wada nahay waxaan walaalihiin jaarkeen u qabanna waan qabanaynaa kii gar daran waan joojinaynaa kii wax xumaan sheegeen war xumaanta ka joogsaan lana adduu diidan wax ku watays ikhtiyaarkiisa weeyaan laakiin waxa weyn annagu inaan ummadda aan wax fahamsiino waa devoirkayaga diintu may odhan dhul isku dila oo muslimi lama muslim isku dila may odhan diintu qabiil isku dila may odhan xeerarku adduunka ma cadhaado maxaa keena inay isdishiin markaa maxaa keena inaa maalin walba markaa inaa isbaabiisiin ka fikirtiin waa cawaannimo waa dad waxba barin ummadda reer Jibuuti inaguna markhaati haada walaalayaal
أنا ده بقى رسبكتين جرا مود يين ده قلبي جو إلهي أمد أفريقيا جيست أفريقيا ده نكون حرام تي أمد الدنيا مودي نعم ده تلمو الدين تحن بارسينيين لكن قلبي جو جيبا أوري قلبي يشي حار كيسة قلبي يشي كأوري حار كيسة كود قول tellement qu'il est pourri dedans. Marco Hala Lakin, il parle à propos de Allah, il parle à propos de Rasulallah, il rapporte, il essaie de marater, nous marater, nous expliquer les hadiths, il essaie de nous dire tout. Lakin Kalbi Issa Ouraya. دين ولا سفر السنة يا مرك إلى هاي سبحان الله على الدنيا ما حي باك السعادة كان كلا ما حي ت كوميونيتي دي كوميونيتي جبوتية إس أو غلادي أنا محل كوميونيتي غير جبوتي عرب صومالي يو عفر وردلكين إلالية أنت إلالين كريشين دلكين إلالية يو السودان قفنا قفر سدا سدا كا قادي مجر دل كا غون داحد نقو يو ودن كا واني غ ود اركيا وا دد ودا هوست كا ود قرمي وين ددكن حديث شهد الذي لا يبك ولا ايمان ايان لكن هوست ود قلبي وغا حاركو كقرمو marka umada reer jibuuti taariikhaha qorta videoyaasha ururiya maalin walba maalintaad ururisiin maalintu niila imaada hadal kale maalinta waa hor dhigisiin ka reer jibuuti isku daraya ka galbeedka isku daraya ka meel walba isku daraya maalinta videoga waa la imanaysiin xaqna waa xaq runtuna waa run bila aadanimaduna waa bila aadanimo cadaaladuna waa cadaalad ina lugu kala go'weeyaan war waa arkayseen dowladda jibuuti ma xeer baa jira ku odhanaya war qoladaa waxay qaadan kartaa minister quraata iyo napa dans les lois djiboutiens laba minister baa carab la siiyey waa la qayliyey carab dhulkii carab baa qabsanaysa dhulkii carab war waa maxay waxa lagu sheekeenay war xeerka waddanka ma akhrisatay adda gabadh suudaaniyada wax laga dhigo suudaan baa maxay laga dhigay ma waddankii waa la qaa war xishooda war ilaahay ka baqa laisse le faire le tas jubouchien sida ay doonayaan ummaddaa isku dirin wax baro xeer baro dhaqanka baro runta baro cadaaladda baro jibuuti tag diplom qaado ummadaada la sheekeyso waa noqon wax haddaad doonaysid c'est pas ina internet yar da hoos fadhiisatiin meel fadhiisaa qaqaylidiin maaha hebel maxaa loo siiyey kaa maxaa loo siiyey sidee loo siiyey maaha kartidoodii iyo tacliintoodii iyo waxay barteen baa u yimaadeen amba rbb a u shaqeeyaan amba jibuuti maarata ummadooda a u shaqeeyaan mais d'abord ils sont là pour le avec leur connaissance maalin walba jaamac dhagaan qabanaynaa waan googoynaynaa waan qalaynaa waan daldalaynaa kan kalaa samayna war maxaa daldal iyo googoyn waa xeer ilaaliya jaamac dhagu hadduu khaldamayna xeer baa jira hadduu hagaajiyana waxna xeer baa jira xeer kan baa lagula dhaqmi waa la weydiin il va se justifier hadduu rajiim ku dhacana arrinta marka taladaysa waxa waxaabaa jiray maxay ku dhacdan waa la weydiin annaga maaha weliba ku weydiinayna le politicien ima doonana ma weydiin doonaan commission d'enquête rel dad la solutionnaya kuwaa baa weydiiya
كوبا ايغا كوبا ماركا غرنا يا حاجه ودريان يغو عداله دو ايغيا سي با لور ديسيجن يغو وليبا ايغيا تو وان غو غوين وان ديل وان وكا قبيل كو وان غون وان وحان غورما لا بخيا ما انا ولا ما امه مسا وحا ماركا سو توسيد من قف ديشيد ما كفكري او فيسبوك كدح ديشيد وليبا او كدح عيدي دمر رك قف والبابا دقا ودن كي وحجر دقا لان ودن كي وحجر بيا لان ودن كي وحجر كورا لان ودن كي وحجر تطيب بلا مشارة ودن كي ما نو البقار بعد عدالة لان لو إريا ضد بخش قانا شل إيه تبصنا كونترا خش قانا حقه قل حونا يا ضد أنت وح كهل لهن يا قبيل يقرن يا ما نو البلس وجوك سننا سيدي كومونيتي كومونيتي كالا كافي عن تاي سيدي قبيل قبيل كالا كافي في عيني ايا لا سوجوك سنه قبيل كاوا قرن قبيل كاوا سنه قبيل كاوا سنه قبيل كاوا سنه هذا ما ذو قبيل كاوا ودقوني ما هذا كاوا ناكسن ما هذا كاوا غلب بلانتها مددك كولا سنتة صلى على النبي أركا أمد رير جبوتي وانا ودا السلامة ولا ليال ميل والباد جوكتين وانا ودا السلامة أمد رير جبوتي ولا ليال ميل والباد جوكتين إن وصالح ولكن صالح على عيسى ولكن وين waxaani leey walaalayaal anigu ma doono umad reer jibuuti la kala qad qaado ma doono umad dadka geesta afrika inay xabashi qoromo disho ma rabo inuu tigray kan kala dilo ma rabo inuu waxa rabnaa inaan yeelano wadayaal wadayaal wanaagsan aan samaysano geesta afrika khudraduna soo gaadho canjaaraduna soo gaadho bariiska aan tabino kalluunka aan tabino milixda aan tabino kafeega aan imaado aan wada cabno dad maaratay dhaqtar leh dad maaratay wadayaal leh dad maaratay dadkooga meel dejinaya satelliit hadaan tuuran karno tuuranno dad wanaagsan dad maaratay shaqaysanaya economy wanaagsan geesta afrika resource ku jira ummada geesta afrika way ka badan tahayba qoladu doonaa noqdo tigray aan noqdo xabasha aan noqdo qow doonaa noqdo nous pouvons vivre tranquillement il y a tout l'est de l'afrique dad ba markii qurbahay midan I don't know what happened they just become cannibal where is with the bedilin dad ba waxa naqdoon dad inay raaco una dadku cunaan war adu arutago dadkan cun ada doonishi adu khadaadha meeshan laga dagaaltamay oro dagaaltam na raga tahay ma maxaa galu qaqaylaysa pourquoi tu chez toi maxaa oran arutago in dagaaltam na raga tahay dhikla ka laalade rag sidaada dhimanay arutago dagaaltam Tu ne peux pas? Shut the fuck up! Head of Kag! Ferme ta grande gueule de merde! Est-ce que tu dis une omada? D'être moi de Ashahadan et yo, au salat, moi de Tukan et yo, au Ilahé, au Quran, au de Dieu, au Sadra, au Sadra, au Sadra, au Sadra, au Sadra, au شرفتي على وجهك لقاته رنت على السكوت شاب عدالة الله سمعت أركع ما دري جبت وأنا وذا السلام يا إجرا الله على داني جوب بتي ولا ليال أنا وحنا عدد كدد كشكو درة دد كبين على ياشا دد كم عرتون كف كرون حمان دد كم عرتون مالون والبمرك وصوت صون كم فكرة يوح ونعكسن حمان أم بقف فكري حمان mid uu caayo gabadh uu caayo islaan uu caayo maxay uu caayo war gabdhuhu gabdha lama dhalin war ragga caasha rag kamaa war qofkaad xitaa adaan laysid waxaa ku tiraada hebel hebel mudane sidaaba ku khaldantay ka joogso
وحابة سميسي كجوكسو قبرة داتا وحي سميسي وشاك أكو أتاكين قبيل قبيل أمك أتاكين حقا وحا رير هبل بقى لصينية وحا وتم الدي رير هبل مونتالي تيقاق ما قبيل بقى قربات جوكتا وحبرانية وقت يقولوا كاردعيني ومدنا كامان هش ودنا دان جوكنا دوتك وحا أركسا شينوا مل إسكندر نسكا هستا هشاك أو شيف دي بوليس أركسا وشينوا وكوريا بأركسا anugu meesha aan joogay yemen magaalada aan deganahay lewiston ninka dhana booliska haysta ee maamula lewiston oo dhana haysta wuxuu ahaa hindi buu ahaa waa nin hindiya ka waran aabihii xitaa ma maraykan maaha waa aabihii waa hindi isagaa maraykana bas shuliyakeeni oo maaratay maraykanka chef departement de police buu ahaa انت سكون عدانا يو انت سكون مدو يو انت سكون جير كلار لا ايو ما مولي نيكاس وما قالت ان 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 الا بعد امين اوين بوها لويستن بو جوغي وانين هندي يقف كستا قرنية وانين كدنا ما قال ما ما مولا دادك السلام يا دادك محي دادك دحس عنا يا وهندي عدان كمير عدان انا قان سيدو هندي نو ما مولا يا هندي يكون نقضة دي انين كان هندي قوام حنا قان ما مولا ما عدان رسبيك شرفته هذا الكيس مركو وحقر مركو قرا و ولا دا ولا لو لو اسلام مركو لو كلا دقاقيا انا قال كابتن دنا بوليس ارك سا ادو عربي اكي عرب كيما ها انا ما حكمي انا نين هبل بان هي سو يحكمي ورا انا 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 يحكمي يا ابو كلي جبتي واحد كدعدا لسوليتنا جندارنا ارك سايو مركو ماد أكيد عرب كيما سعيد عرب كيما أنا وعرب يعني كانوا محيين معمول أنا وربح على قد جي ودن كي قسم على قد جي بدريس كي دت كي سيدي إيو يا بادي خسبة بس لكن أدون نم ما سنة أو كبرال مش الصدق ولا زمستاج ولا السلام يا وقبيها لدي إيو قرون قرون كوحا كرد عايسوية و اكزامبل نحن نحن نسينا اي مون اكزامبل سي فري سي سا كون فوا جيبوتي سي سا كون فوا ايسي سي كي سي باس هور مرت هو وحا سويا بلا اد نكون ادوز ريسبكتين وايو اش قدرين وايو وحسمين وايو وحال سويا حقا بان جوغنا وحبرو شانس تو لا دا لا شانس اجوردي d'apprendre culture de Marocain kabara culture loi kabara respect wa kabara waxa nacan waxa diidan baro that makes sense ou ku awanaya c'est quelque chose pour toi so that mean you know what they like you know what they don't like and you know what is law what is not law wa ku doode karta wa ka doode karta parce que tu sais xeer ki ma garanaysa لكن مركب وحبة أجرين إنه نو قومية كاد دارون إنا إيش كدر تيدون إنا إيش سونا إنه كش قيسي حبكم ما بيرا يانده تقوم باش كدر رئيسة كم في كرسي المهاير كم في كرسي هو يدا كم في كرسي هذا غاير كم فكر سيد عندك أب كحقا قلا كم فكر سيد دات كان مرت جان كارد منايا وحد كفكر سان هذا الكعب ونوم بس كوس عضو هذا الكعب هنا لما قالوا لي قد جيستو if you give some sad داودي أو حد داودي سيدت كون لما تنكون وشيخ وين وكان كلا وهبل بالرا وحن بقى لا يسا بس ومد لكن ليه قد هذا نيو أطلع هذا وأنا طول كيجنا ليه قد هذا نيو قارب بس عنيا قارب الإيرانية كوا كلام مر الإيرانية تغيانا فطر Tu dis rien. Cheikh Abdelrahman Bachir, ma koy mikay lay. Shalay marka aan farta la gumaade la dilay la tumay wax kasta lagu sameey muxuu adli way. Pourquoi elle n'a pas dit quelque chose? En tout dagal kan bila min muxuu rawa wa dagal kan doojiya. Il pouvait partir là-bas ou dofi kare muxuu uti ou dofi way. Ito bu tigi way oran je ou raway. War wala la yal jogsida. Ku wan garanay aniga wan garanay bal jogsida. أمو على مغلي لها
لكن السجع حمان كل حجرتي السجع قرون كل حجرتي السجع قرون كل حجرتي أيوة ضارة أيوة ضدنا معمولة أنا محلية هاي إسكال عليها ضد كاسوكا سوماليا إسكال عليها ضد كاسوكا قف كرنت الشجع يا راعة تطلق كومنيتي جيبشان اسكال على يلي سودان عرب عفر سومالي دري جيبت اسكال على دكتور سوكال سي تري دانجورو انا ما نيشاغي قف كوبا دو جيبتي كودال و اوتر شوز غود دوش سارو كوف عيني مي ددون او تري دانجورو اون بابين ولين كما سوكا عايشين مارت دباتو نيج جيستو المهم ان سد حد بمسكعد كودح جريسا askaw xawm ka shaqeeyaa arinta xal silasi yidba nagu soo socota jubuuti gacanteeda ku soo noqon buuradaan nagu soo noqso way caruurteeda soo xilin doota anna wada salaama ya salaam aleekum reer jubuuti iyo madda geest afrika min nimada ka shaqeeya marxaati hada ummada reer jubuuti walaalayaal ummada kala saara aamusinina amusanta badan ee dadka la isku daawanayo dhibaato keenta il faut parler autant que vous pouvez autant de loyal il faut dire la vérité runtu wayna kala ilaalin wayna kala qaban waynu suki jeclaysiinaysa wayna kala saaraysa runtu laakiin beentu meel ma leh waynu suki andari waana shukran dabi ummadan waxaan leeyahay Soomaaliyeed meel walba joogta noolaada ummada Afreed meel walba joogta noolaada ummada Carabta meel walba joogta ummada Geest Africa oo dhan ummada Oromo adaa Habasha adaa gibi wada noolaada laakiin minimo iyo wanaag lagu wada noolaado insha Allah khair baan ii rajaynayaa assalaamu alaykum